والله دقال كاسورتا ومد إنك مدة لحس النضوضة بصعرة إن صدح ذن صنع قدام بيسينا كسيدرها وحو قيستي وحو قيستي وحوي وحا دعي حسو يالبا دعي مقالوين وهوين وشعب صومالي الدقين بالاقة بركعيي dadkii inta la xasuuqa laga soo barakiciyay dagaalku uu socdaa in nimankani walaalihiin aanu oran maayeen nimankan cafareed dhibaatada dagaalka ay wadaan waxay ku dhaarsan yihiin dadka boqolkii kilomitir hore la soo galay maahine inay inta hadhayna magaalooyinka waaweyn gobolkii galbeedka city oo dhanba inay ka soo qixiyaan oo ilaa iyo erar baan keenaynaa ilaa diri dhabe yay taagan yihiin odayadii cadaytu maadatay cundhufay garba ciise deganaa muddo sanada ah ayay ku nuqnuqulayeen xafiiska yahaadhigta ee addis ababa baarlamaanka ethiopia house of federationka oo kolkasta ay odhanayeen war annagu soomaali baan nahaye cadaadiskan nagu socda muxuu yahay arrintii oo sidaa oo jiq iyo jiq taagan ayuu isbeddelkii abiyiyimiday abihii markuu yimidlay iyay dadkii le bannaan baxeen ay yidhaahdeen war xaqii xaquuqdeediiyaan doonaynaaye hanana kala saaro garba ciisow laba mid yeela waana ciidamadii ethiopiana wax jooga ama ku biira afar kubiiroo afar noqda oo kolkaa waad badbaadaysi waa iska joogaysiinsoomaalinimada ka guura ama deed haddii aanad ku biirayn magaalada ka guura biki iyo afdam iyo erar iyosoo daabulay waysoo iyagu waa dad magaalo kuwaas iyagu waa barakac xilligaa iyaga maxay ka soo barakaceen hantidoodii baa la boobay aqladoodii baa la qaatay aqaladooda lacagaa u dhex yaallay baabuur wixii lahaa baabuurkiisii baa la qaatay waxa weeye iyagoo qaawan baa iyagu dhulkoogii kasoo kuwa maanta barakaca kusoo dhawow royal oo guryaha naasan ugu imow reerkana la kaalay adaa u riyaaqiye waa raas qabow royal reera lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa royal shirkada dhismaha ee royal modern homes waxa ay dabaqyo mataanaha twin towers ka dhisaysaa xaafadda baklandis ee magaalada nairobi guryahan waxaay leeyihiin qolal waasacaha garoon weyne carruurta ay ku ciyaarto masaajidkii jimkii supermarketkii goobtii dabaasha dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii baakinadii gawaarida waxaa sidoo kale guryaha royal ku xeeran xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin basantaj ama qiimo gaaraha oo lagu xirayo balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo waxay faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda wacana wanaagsan daawadayaal asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan waraysi kula yeelanayna siyaasi soomaaliyeed u dooda xuquuqda dadka soomaali galbeed gaar ahaan galbeedka gobolka city reediri dhaba waa siyaasi aad wada garanaysaan waa aadan allaale cali aadan soo dhawow aad baad u mahadsan tahay waan dhowahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kulannay oo aan ku kulannay goob aynu kaga wada sheekaysanayno xugwaran fara badan oo dadku aynu ogeyn kuna saabsan danta dadkeenna intaa markaan ka gudbo bal aadanow waxaad dhowaanahan ama waqhtigaaga inta ugu badanba gelisaa xuquuqda shacabka soomaaliyeed ee degan galbeedka city ama lagu xasuuqayo waxaad ku sugnayd furinta hore ee dagaalka dadka ay ciidamada canfartu ay ku soo duuleen gumaadeen qabsadeen hatadana diritu ka socoto bal dadka aan ogeyn galbeedka city dagaal baa ka socda uun maqla yaan rabnaa inaan xogta daha uga qaadno dagaalkaas bal dagaalka iigu xog warran wallaahi dagaalkaasi horta waa mid iminka muddo lix sannadooda baa socda in saddexdan sane ee u dambaysayna wuu xoogaystay oo wuxuu xoogaystay waxa weeye waxaa dhacay xasuuqyaal baa dhacay magaalooyin waaweyn oo shacab soomaaliyeed degan yihiin baa laga barakiciyey dadkii inta la xasuuqa laga soo barakiciyey
waxa inta dhaa kasi badan reer miyigii degana agagaarka bananka waaweyn sida hooyaale iyo aladag iyo iyagana dagaal gaar lagu qaaday oo dhukoogii laga soo kiciyay xilliga dagaalkan wuxuu maadartay dhibaatada uu keenay waxa weeyaan xasuuq fara badan oo maati ah barakac weyn oo miyiga magaalo ah oo labada marka la isbarbar dhigo ka miyigaaba ka badan kii magaalada xilliga waxa weeyaan nimankii afareed waxay soo galeen ay 100 kilomitir bay gudaha u soo galeen dowlad deegaankii soomaalida horta dagaalkaas sidaas uu yahay maantadan aan joognana waxa weeye deed dagaalku wuu socdaa in nimankani walaalihiina anuu odhan maayo nimankan cafareed dhibaatada dagaalka ay wadaan waxay ku dhaarsan yihiin dadka 100 kilomitir hore lasoo galay maahine inay inta hadhayna magaalooyinka waaweyn gobolkii galbeedka city oo dhanba inay ka soo kiciyaan oo ilaa iyo erar baan keenaynaa ilaa diri dhabe yay taagan yihiin xilliga horta dagaalku halkaas ka socdaa dhibaatadooduna waa taa dagaalkan aadana xaggee ka bilowdaa laisdhihi karaa dagaalkan wuxuu ka bilaabmay horta waxay ahayd in xagaag loo fahmo waddankaa soomaali un baa deganayd dowladdii kolkaa TPLF ay xukumaysay ayaa intii dambe waxay la timiday war odhanaya maad aragtay dee dhulkani taariikh ahaan iyay maad aragtay afar lahayd xilligaa waxa weeye dhulkan deed in aad cafar hoos tagtaan fikir odhanaya bay la yimaadeen fikirkii waa laga hortegay sharci baa looga hortegay odayadii cadaydu maaragtay cundhufay garbiciise deganaa muddo sanadaca ayay ku dhuqdhuqulayeen xafiiska yahaadhigta ee addis ababa baarlamaanka ethoobiya house of federationka oo kolkasta ay odhanayeen war annagu soomaali baan nahay cadaadiska nagu socda muxuu yahay yaa nala degan yaa wax nala leh ma jire arrintu saasay ahayd xilligaa arrintan waxay ahayd arrin ethoobiya ka timidday oo cafarba kaba imanba ayay ahayd bilowgii xilligaa in banaankanna ethoobiya doonaysa way ku dhici lahayd markii dagaalkii uu bilaabmay eritrea lala dagaalamayay dabadeed yaan deed wadahadallo aan galna oon isku nibinday iyo dagaalkii oo socda waxay dhahdeen kolkaa waxay ballan qaadeen war dhulka inigaa iska degane cidba nii iman mayso se waxaa ka dambeeyey in handana laba kacleyn ay timiday laba kacleyntii timiday waqtigii deed qorshuhuna uu ahaa dagaalku markuu dhammaadaan kala saaraynaadii way dhammaatay dagaalkii markuu dhammaaday iyo haddana hawshii halkii uu laga bilaabay oo meeshii deed soomaali in waxba looga ogolayn aan garanay kolkay taa hore sidaa ahayd mud dagaalku uu istaagay oo dee maamulka koran cafar baa lahayd shacabkuna soomaali buu ahaa xasuuqan bilowday hadda muddadan dambe soo cusboonaaday maxaa sababay waxaa horta kow maamul ka hore ma lahayn cafareed kolkaa sax cafar maamulka waxaa maqsii maadartay cabdiilay uu joogay iyo hayla maaryamna uu meesha joogay yaa la yidhi maad aragtay magaalooyinka cafar iyay hoos tegayaan saddex gobolay noqonayaan degmooyin noqon maayaan xilligaa cafar baad hoos tegaysaan dadkuna
Soomaali bay iska ahanayaan afkiinaad wax ku baranaysan oo ma adartay maxkamadii baa jiri booliisii la jiri laakiin waxaad hoos tagaysan xafar haya sidaaba lagu go'aamiyay bay ahay haya markii taa lagu aamiyay dabadeed dadkii way diideen shacabku xoog baa lagu mariyay haya xoog markii lagu mariyay waxa waash la fadhiistay ee leeri sidaa weey haya kulkaad deed لما إيجين كونستيشن في إثيوبيا شرعي لما إيجين واحد هاي واحد شرعي الدراعة ماذا حوينا هالديجان كصومالي دونا وقت قاس حق ملهين إنه يلاحظوا عفر بعد هوست جيسان حق ملهين واحد هاي دتكي أولى ورانا كنا كلا سارة إن ده لا يلاحظوا هوست جيسان ده أرثا كونستيشن في إثيوبيا مو أقلا يا مل مو أقلا مل بالك كده داري صح markaad labadeed hawlihii iyad la sii kordhay ee afartii waxay tiri war anigu in Soomaali aan maamuli iyo on meel waxan ma rabe anuu dhulkaan raba dhulkaan laga kaco dhulkaan laga kaco haye sidaa bay arintu ahayd arintii oo sidaa oo jiq iyo jiq taagan ayuu isbedelkii abiyay haye أبي مركوي بدي يي دتكي لي بنان بحين اي لا دي وار حقي حقوق دي دي ان دون اي ناي انا لا كلا سارو بنان بحا دبديد يي دتكي او كعي يي كعدون يو ان اسكوريمات لا سميهو دوله ديغان كي سوماليدا او كلكا مصطفى ومدح كيهي iyad de arintii hoos u eegtay waxay yiraahdeen de waxaan sharci ma ahine house of federation ka arintaa la geeyo halkaas ay la tageen kala saara dadka waxaan sharci ma ahaleen kolka sida iyaguna ay yiraahdeen oo iyad de haddii tool halka uu de dagaalku ka dhacay dagaal kolka uu ka bilaabay sidee uu dhacay markii halkay ku bilaabeen qaabkeena u bilaabeen waxay ku bilaabeen in horta cadeeytu ay maadartay dagaal ay ku qaadaan dadkii ay ka kiciyaan aqal ay gubeen oo wax gubey la garan waayo waa la iska garanay iyaga inay taayse ciidamadii Ethiopia oo la heelinaya in dabadeed waxay sameeyeen garba ciise oo 4 bilood maadartay la go'doomiyay oo wax u galay wax ka baxay ay jirin meeshii ay ku haysay dabadana ee de Soomaali dul Soomaaliya oo isku xiran bay ahayde halkii dabada laga degay iyo ahayd oo kolkii de inta dadkii loo yeeraa lagu yiri garba ciiso laba mid yeela waana ciidamada Itoobiya wax jooga haya ama kubiira afar afar kubiira kubiiro afar noqda oo kolka waad badbaadaysi waa iska joogaysi Soomaalnimada ka guura Soomaalnimada ka guura haya amma dad hadii aanad ku biireen magaalada ka guura oo dhulkani agaarka ka guura warmiigii halkan deganaana meegana wala rari doona ya laakiin inagu wad guureysin haye dadkii waxay yiraahdeen anagu Soomaali baanna haye anagu Soomaali ah afar ma noqon karno haye mana ogolaanayno haye nana mana yiraahdo waxa la yiri de kulka waad ka shanleyn doontiine dowlad deegaankuna niiso gurban mayso bari ya hadda tala qaatay halka tala qaata waxaan nisiinay saddex ishaan nisiinay haye kala tashada oodeedina ogaaskiina iyo dadkiina haye dadkii de way soo qeyliyeen way lagu soo qeyliyeen haye sidaas ay yiraahdeen haye dadkii waxay go'aan bay qaateen waxay yiraahdeen anagu Soomaali baanahay anagu Soomaali aan dhimanno de taabe hayd wixii xasuuq uu ka dhacay ee lagu bilaabay de dad wixii hadayna waa ka baabuurada oraalka inta lagu guray laga soo masaafuriyay ee la keenay mulli mulli la keenay ha haye daanow halka waa kan mulli kaga daba tagnay waa kan de dadkii muqaal ka soo duubtay muqaalkan ka soo duubnay
dad ka soo gaaliye islaam balaha ya oo wixii deganaa oo dhan wixii deganaa oo dhan oo waxa iyagana lagu haystay nimanka amxaar ee meesha deganaana iyo doqoladu doono guraag wuxuu doonaa in noqdo waxa lagu haystay Soomaali baad la shaqeysataan oo Soomaali baad ka mid tihiin okay guriyihii oo qallalan baad dadkii laga saaray lahaa ee dhistay guriyihii ayaa degay dhulkii oo dhan baa laga saaray guriyihii waa cidla afarna waa qaadeed jiingada ay ka gurata mooyaane iyo ilbaabay ka rujisatee wax weli deed waxaan ciidan ahayn afar degan oo ka shaqaysanaysa oo dhulkii oo magaaladii joogtay ma jirto okay marka magaalooyinkii way haawanayaan waa sidii dhul laga qaxay oo kale waa kaa okay miyigii reer guuraagaha iyaga waxa lagu sameeyay miyigii reer guuraagaha dagaal baa lagu qaaday dagaal baa lagu qaaday oo hadduu soo gurman lahaan isagiina waa la ceersaday kii agaarka degana xoolihiisii baa la qaaday waxa lagu sii daayay ciidan okay kolkii la qabtay saddexda degmo ama saddexdii magaalo ee cadeytu candhuufo iyo garba ciise la qabsaday kadib maxaa la sameeyey ilaa intay rabtay intaas ahayd maxay samaysay markaa dabadeed waxa la sameeyey dadkii de waxay sameeyeen inay ay adkaysi sameeyaan oo ay maadartay waa reer miyigii ay isdaafacaan dadkii magaaladu iyagu waa kuwa daadsan biki iyo afdam iyo erar iyo soo daabulay way soo iyagu waa dad magaalo kuwaas iyagu waa barakac xilliga iyaga maxay ka soo barakaceen hantidoodii baa la boobay aqladoodii baa la qaatay aqaladooda lacagaa u dhex yaalay baabuur wixii lahaa baabuurkiisii baa la qaatay waxa weeye iyagoo qaawan baa iyagu dhulkoogii kasoo waa kuwa maanta barakaca kuwaas iyagu saasay ahaayeen halkaasii taagan yihiin oo waa barakac miyigii bay noqotay miyigii deed waxaa lagu sii daayay ciidan nin deed xoolihiisii daba jooga xoolihii ka qaad dabada ka soo riix eryo de waxay noqotay in la soo banayo dhulkii boqol kilomitr gudaha loo soo galo oo aynan ku ekaanin degmooyinkii la isku haystay magaalooyinkii ay ku ekaan oo ay soo socotay deegaanka gudihii deegaanka Soomaalida yaa boqol la soo galay dowladda federaalku maxay samaysay oo maadaama ay xadgudub tahay sharciyada brosesyadii la maraya dhul lagu wareejinaya in afti la qaado ahaa in maxaan ku dhahay house of federationku uu hawshii farageliye ahay wixii o dhan maadaama la baal maray dowladda federaalka ma kala xaajooteen maxayse idinka tidhi dowladda federaalka waa lagala xaajooday intaa kahor intay wax dhicinna waxaan haynaa iminka dee documenta leeg oo dacwada ah in waa lagala xaajooday dowladda federaalku arrinta waan xalinaynaa intay tiraabaa la odhanayay shir baan qabanaynaa shirkaasna wuxuu noqonayo inta badanaa shirqool waxba kama soo baxayn dee kol iyo laba iyo saddex iyo afar shir maaha wax la qabtay ka badan waxaa haddana ciyaarta dowladda ciyaaraysay waxaa soo dhex gelayay in la yidhaahdo horta nimankan hararida yaa isku dayey inay xal ka gaadhaan islaamnimo way u yeedheen de nimankii afreed waxaa lagu warday aqal qof inaad ku jirto bal horta waxa kale ha dambeeye de aqaladoodii iyo magaalooyinkoogii raggan uga bax tii waa lagu kari waayey waxaa iminkadan u dambeeyey majlis aclaagii ethoobiya way dhex galeen waa loo yeedhay labadiiba dee soomaali hadalkale may keenine war annagu nabadda waan doonaynaa colaadanna ha joogsato dadkuna ha walaaloobaan laakiin dee aqalkaygii aqalkaygii ha iga baxo arrintu halkaa bay taagan tahay nimankii cafreedna waxay yidhaahdeen aqalkana kama baxayno aniga waxaa iga maqan dhul kaloo ilaa diri dhabe yaanu socdaa arrintu waa taa waa taa waxa haddee toole dee intii hore federaalka iyo hawshu sadde halka taagan tahay adiga oo matalaya dadka galbeedka sitii xanuunkani ku dhacay iyo maxaan ku dhahaa dadka dhigaaga canfarta weli si foolka foola intaad u wada fadhiisateen hawshan maga wada hadasheen canfarta dagaalba intuu dhicin baan horay malla zanaawiyo jooga yaan u wada hadalnay
arinta badiya lama soo qaado afarta ninkii casab xukumeeyay waqtigii dhargigii ragii kale waqtigii suldaanadoodii rag badan oo iyaga kamida oo rag waaweyn oo cafara oo u taliya cafarta iyay maadartay jaamacad Jarmali isku kaaya keentay waa dagaal ma dhicin balasna wuu nool yahay war bal wada hadla oo dadkan miyigan maxaa ka dhexeeya waxaan sheekadan kulkaa dagaal ma jiro anaali anaaladan baa jirtay ahaa yaa jirtay bal wada hadla oo dee cafartan waxbay sheegi yay yidhaahdeen maadartay hotel baan ku wada jirnay annaga wixii aan talagtayal soomaali ahaa ee aaga ahaa iyo raggii u waaweynaa cafar saddex cisho ayaan hotel wada gelaynay gaaladuna aynay dhex joogtay aroor iyo galabna aan shiraynay iyo habeenba saddex cisho maalintii u horeysay oo dee hadallo adag laysidhi mooyaane war waan isfahmnay waxaan isku fahmnay wararkan masaakiintii xoolo dhaqatada ee boqolaalka sano uun xoolo kala qaaday aan kala hagaajinno oo dhulkuna dee wuuba naga badan yahay labadeenne heshiisan samaynoo dadkan isku keenno dee sheekadan etoobiya ay wadan ahaan ka farabaxno han shir weyne qabanno oo konferans qabta oo socda ilaa iyo laba toddobaad saddex toddobaad aan samayno arrintan xal loogu helayo aan xal ugu helayno diyasboraaga afarta diyasboraaga soomaalida labada dhinac odayada deggan ee is eegaya jaarka ee isgaranayaba waxaan isku keenno halkaa heshiisan ku gaadhno taabaan ku heshiinay qodobka ugu horeeyana wuxuu ahaa horta nabaddii waa waqtiga nabaddii aan ka shaqayno oo nin dambe oo xoolo laga qaado soomaaliya inuu jirin iyo nin cafara inuu midba jirin nabadna ha laysku dhex maro arrintii waan qaadannay waan hirgelinnay xilliga annaga naagtii Jarmalka ahayd ee hawsha waday iyo nin yaroo Cabdulqaadir la yidhaaho cafara ayaa isla socday way yimaadeen dhulkii bay dhex mareen garba ciisay tageen yarkii cafareed garba ciise laba cisho saddex cishay joogeen cafar baan ahay maxay baan ahay buu saaba wuxuu eegabu waayey waxayna warkaale wax nala cunmaayne ya naagtii gaalaad way yaabtay markaa bay yidhaahdeen halkan waa magaalo gudahaan galaynaa soomaalida afartan kilomitr yaan gudaha u galaynaa afcasaan tagaynaa afcasay tageen waa taariikh cajiiba afcasa markay tageen waa miy waa heejadii romiya iminka weyba magaalo weyn baba noqotee deed yarkii afareed baa yaa baadiyi wixii dhex maro cafar baanahay cafar baanahay war waa la soo dhowey oo naagtan gaalaad maaday kula socotaa haa neefka uqal maxayga uqal soo dhoweyn marka ay yaabeen ay ka soo laameen iyay noqotay deed haddee toole garbaciisay ku soo laameen xilliga naagtii cafareed iyo yarkii wayse soo raaceen dil dhaba yimaadeen ugaaskoo kolkaa uun la doortay yiyay u yimaadeen annagaa u geynay ugaaskii naagtii kala hadashay ugaas wuxuu cafar walaalaanahayn buu yidhi ugaaskuna kolkaa waaba markii waa fresh sidaasay ahayd arrintu shirkadda dhulalka ee Safari Assets haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego shirkadu waa mug weyn oo magaceedu sarreeyo dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey laamidii barbar saaran oo bursalkeedna ku yaalla Safari ka beegso Safari Assets iyadaa ugu sarreyso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxay bulshada ugu bashaaraynaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa dhulkan wuxuu ku yaalla goob cajiib ah waana buur hosted hawadu caadi ma ahan jawiguna ka sii daran waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto qiimuhu waa macquul ayaysan ku dhaafin fursadan qaaliga ah
وعفا فاينانتا سدير سفاري اسيتس كلا حرير حسن امل اما نمبر كلا اما حفيز كشركة بي بي اسمال كويا لا اي نمبر كيسو يهي LGB صدوية سدح